barnaamijka kan horta aniga barnaamij aad u muhiima adana barnaamij u gareemaya guud ahaan dhalinyarada reer Puntland meel kasta ay joogaanba muhiimadu ma aha meesha laga dhisay laakiin waxa muhiima dhalinyaradu waa waxa weeye waa lafdhabar waxa u muhiimana inay helaan meelo fitnessa oo u gaara oo ay ku jimaystaan oo wax walba oo xun oo aan wanaagsanayn oo mustaqbalkooda ka hor imaanaya ay helaan oo ay kaga mashquulaan. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waa dhexgalka bulshada, waxay wanaajiyaan maskaxda iyo waxa weeye caqliga iyo sida ay u fikirayaan dhalinyaradu. Sidaas anaga ka duuleyna waxaan leeyahow ka fikirnay sidii degmada Baran gobolka Sanaag ay u yeelan lahayd garoon weyn oo cagaaran oo lamid a garoomada kale ee dalka ka dhisan, gaar ahaan Puntland, sida garoonka magaalada Gaalkacay ee Cawaale Stadium oo kale iyo kan Miro Awaare ee magaalada Garoowe caasimada dowladda Puntland. Marka dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahaa mid noocaasa oo runtii aan bilownay ee afarlaasankiisa ee ugu dambeysay social mediaha ayaanu soo dhignay saameyntiisa ayuu yeeshay. Waxay noqotay baahi jirta oo dhalinyaradu ay waxa weeye runtii aada ugu baahnaayeen guud ahaan gobolka, gaar ahaan waxa weeye waxgaradka gobolkaasi kasoo jeeda iyo dhalinyarada reer Puntland oo dhan, gaar ahaan kubadda ka socota ama tartanka ka socda Garoowe dhexdeeda gobolada doonaana ka socdeene. Markaad aragto runtii dhammaantood oo soo wada dhaweynayaan waxay leeyihiin in meel walba oo Puntland kamid a ama magaalo walba Puntland kamid a inay yeelato garo noocaasa, kadibna iyaga laftirkooda intay isu tagaan ay isla ciyaaraan isdhex galaan waxa weeye wax wanaagsan bay soo waxa weeye gudbinaysaa. Kadibna hadhowto Puntland horyaal caadiya oo runtii aada muhiimsa horyaalka hadda socda oo kale oo ku kooban magaalooyin waaweyn ee Puntland in laamigana laga digo oo halkaasna la tago oo lagu soo qabto oo hoon yaaweyn iyadana waxa weeye ay noqoto. Marka runtii markaa usoo gudbo jaanti aada u badan baa ka jira gobolka ciyaartoodoodu inaanay waxa weeye kooxo waaweyn aanay ka jirin runtii kooxo aanay kasoo qeyb galin saa ognahay ba horyaalka Puntland uu soconayay. Caqabadaasina waxay ka mid yihiin caqabado aan isleenahay runtii garoon la-aanta ka jirta iyo waxa weeye juhdiga aan lagu bixin in ay gobolkaasi ama degmadaasi ay yeelato in la dhiso waxa weeye tiyam ka jira ama ciyaaraha aada loo dhiirigeliyo. Arrinta ayaan ka duuleynay annaga muhiimadayda hadda waxa weeye inaan dhaqdhaqaaq wanaagsan samayno oo ku aadan horumarinta ciyaaraha, gaar ahaan dhismaha garoon cagaaran oo ay baran yeelato si loo dhiirigeliyo dhalinyaradaasi. Runtii shalay ilaa xalay ayaan ku bilownay social mediaha, meel fiican bay gaadhay. Waxaan noqonay weliba aan noqday qofkii ugu horreeyey ee ku tabaraca lacag gaadhaysa $1,000 waxaa iska soo dabadhacayay ilaa iyo dad aad u tiro badan. Intaan ogahay ilaa iminka waa tabarucaad ama yabo madax xula sii geliya 10,000. Anaga keliya waxaan leenahay inaan dadkaasi engagement fiican ku samayno, tusno in arrintaasi ay muhiim tahay. Dadku runtii waxay u baahan yihiin in wadalo iyo wadiiqo fiican loo jeexo horumarka oo jecel yihiin dadku reer Puntland oo dhan. Meelkastay joogaanna waana soo wacayaan keliya. Anaga waxaan awoodnaa hadda maadaama aan guddi sharci aanay jirin inaanu sii diiwaan gelino, kadibna aanu dhahno marka dowladdu ay samayso ama cid walba oo ku shaqala ay samayso guddigaasi, kadibna iyagu waajibaadkooda ayay kamid tahay inay akoon sameeyaan, meel lagala soo xiro ay sameeyaan, xafiis sameeyaan, qiimeynta kadib ay gudbaan ninka ku baxaysa dimension kasoo wax la yidhaahdo oo qiimeynta garoonka ku baxaysa iyaga ayay jirtaa. Marka annaga waxaan ku simaynaa oo keliya in dadkaasi aan fikrood garayno nala ku yimaado xog rasmiya oo ah intaasoo qof ayaa tabaracaad samaysay, intaasoo qof ayaa intaas bixisay, kadibna aan ku wareejino aan ka reebaynaa qof walba magaciisa oo saddexan meesha uu joogo iyo telefoon nambarkiisa iyo lacagta uu ku tabaracay. Ilaa iyo shalay markii barnaamijkana bilowdeen yaboha dad fara badan oo dhalinyaro u badan baa soo qoraya boorar kala duwan oo ay ku xadhan yihiin lacago iyo sawiradooda oo muujinaya inay garoonka dhaqaale ugu deeqeen. Fariimahan marka maydinka bulshada ee dhaqaalaha bixinaysa u samaynaya mise qofku isagaa samaysanay? Runtii most of them 99% annaga u samaynayna qof kasta oo macquula oo waxa weeye arrintaasan ka dhihi kara balaqaadkiisana ay oran karno uu ka dhabayn karaa oo ay ka tahay waxa weeye go-aan saxa annaga ayaa u sameynaynay uu nala soo xiriirayay annaga ayaa ka rikoord garaynaynay. Dhihi kartaa xitaa waxaa ka muhiimsan inaan helo rikoord saxa oo qof walba meesha uu joogo iyo magaciisa iyo nambarkiisa inaan helo. Waxaan ku sameynaynay wax la yaqaano firfaayl si hadhowta aan ugu wareejino xog rasmiya guddigaasi
waxaan dirayaa in la dhiirigeliyo ciyaaraha ay muran tahay. Waxa weeye mas-uuliyiinta ku shaqadana way dadaaleen oo wasaaradda ugu horeyso dhalinyaraduna way dadaaleen. Runtii hasay ahaatee bulshada inteeda kale waxaa la rabaa inay kasoo baxaan kaarintooda oo ay dhiirigeliyaan dhalinyarada oo ay ka shaqeeyaan meelaha sentarada. Garoon keliya maaha, oo ciyaaro way badan yihiin. Meelo badan ayaa la samayn karaa, basketball oo la samayn karaa, swimming pool baa la samayn karaa, waxa weeye tenniski oo la samayn karaa, meelahaas badan baa la samayn karaa. Dhan walba waa laga barbaqayaa sportiska. Runtii caqli fiyo, mustaqbal wanaagsan, iyo runtii inay kaga ahaadaan dhalinyarada ayay keenaysaa waxyaabaha xunxunka ah ee mukhaadaraadka iyo taariibka iyo inay magaranaysaa waxyaaba kale sameeyaan, sida inay dhac iyo waxyaaba noocaas ay sameeyaan dhalinyaro wax soo suuroban. Marka waxaa la rabaa in engagement fiican la sameeyo. Waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Puntland, meel kasta ay joogaan dal iyo dibadda, waxaan u dirayaa waxgaradka ganacsatada